الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت وانا اكسانا وعن داود يال دمانتين با هالكني واستوديها تلفشيكا قران كاي لندن وستو وصاد قد وانا يسان برامشكا فلانقاين تا مانتا اوه توبانكا بيشا مي سندكا لابدكن ايو شاني توبانكا احد في دمو وانا اكسان ملكا ساد جوكتان دمانتين با جيسكا افريكا يقود هام با عالم كنتي سكالي برامشكنا فلانقاين تا وحن مانتا كوي قدون انقضب قارة او حيسله كاسو اه قبر صوماليات ولغو مقعاب إفراح معلن أحمد وحرايكو قوليستي أول مرينتا قاليقة اه إي حقوق دا آدناها إفراح يا برنامج كمرتنوغا قودهان برنامج كني إنتا أوصعدو وحانكو إقيدونا إفراح دالك إسميسي يقابك أول مرينتا سيهو قوليستي يدو مقع صوماليا إفراح قولوين أصوهيدي سيدو كلي قد كتليفنكا ياد لغيستياش أما داودياشو برنامج كإنتا أوصعدو أي كي غيب غادان دونان افرح مركو راي وانكو فرح سنين وكو سودو وي استوديا تلفزيون كغرانكا ايه مقالة دات لندن وكو سودو عادو مات سنتين ان افرح مركو راي وحدكو قولي ستا حالي بلد غالية او سيدة ودياش اي اجيدان بلد داس او اه ان بلد كتر جميسة هيومتيريان كاما ارمها بني ادن لمدا مركو راي وحشاناتكو وناكسا بلد داني اي هورتو وحا ايتاي ان بلدان و هيمتيريان اوف ذا بلد بني ادنمده و 2015 تاس اي قبن قابيسي ان وومن فور افريكا ان رونتي بلدان waxaa ii sharaxay haweenay u dhalatay dalka ايرلاند waxaan ku muteystay arimaha aan bulshada oo isla markaas aan u ololeynay ان markuu ugu horeeyay ololeynta waxaan ka bilaabay gudniinka farcooniga aniga oo ku nool dalka Ireland ee caasimadda Dublin ee noo ugu doonaa sharaxaadaas dheer iyo qaabki aad ku muteysatay ee xalay markii aad ogaatay in baladaad ku guuleysatay magacaaga lagu dhawaaqay sidee wadareenkaagu ahaa aan runtii markii aan magacayga maqlay in badan markuu horeeyay sugeey in aan guuleysto amba aan guuleysanin aan waqti dheer aan ugu qaadatay anigoo isla markaas gacmaha ka dhidhaaya amba drunk kale ugu jiray markii magacayga aan maqlinay haweenay dhinacayga fadhiday oo ah qofkii sharaxay abaalmarinta magacayga markii ay maqashay Ifraah Ahmed Somalia oo istaagtay anigaa isla markii aan hawa seenay aan aad waxay galay dream oo really aan sheegi karin anigoo ku faraxsan anigoo ah gabar Soomaaliyeed isla markaasna u sharaxna in bilada bini'aadamnimada ee haweenka Afrika in runtii waxa aad ugu farxay anigoo ah gabar Soomaaliyeed inaan ka muuqdo meeshaas waa arin runtii guul u ah dhamaan Soomaalida biladan dad aad u farabadan ayaa u sharaxna qayb kale duwan ayaa ah dabcan xafladan sida muuqata sida warbixinta aan ku heyno laakiin qaybtan humanitarian ka ma arimaha bini'aadamka saddex dumar ayaa ahaydeen adigoo Soomaaliya matalay gabar yar laba hablood oo kale oo ka daaweyn oo ka socda wadanka Nigeria iyo wadanka Congo ama DRC hadaba maxaad isleedahay wad ku muteysatay oo labadaas hablood aad kaga tagtay oo adiga aad u noqotay mushruuc u dambeeyay ku guuleysta aan runtii waxa weeye horta markii ugu horeeyay oo bilada nola sharaxay waxaan la soo weydiiyay qof walba profile-kiisa amba profile-kiisa ama waxa uu qabto amba waxa qabadkiisa aan waxaan diray wax qabadkayga kooban isla markaas haweeneyda ii sharaxday waxay aragtay in aan ka tagay arimo muhiim ah isla markaana ay ii daba dhigtay aan adana waxaan kuma tastay runtii wax qabadkayga oo waxyaabaha aad qabatay ee aad ku soo baxday haweeneydan ka shaqeynaysa Congo oo ameel ugu dhibka badan dumarka ayuu yar la gursado la kufsado Nigeria dibaato badan ay ka jirto xitaa laba boqod mar haddii kor la afduubtay dibaato badan ay ka jirto jail labirka ama caruurta lagu shaqaysatay ka jiraan waxyaabaha xiisaha badan ee kalifay in adigu aad ku guuleysato maxay yihiin maxaad sameysay xogta balan si horta aan waxa aad uga shaqeeyay baahida Soomaaliya waqtiga abaaraha taas oo ahayd 2012 abaar aad u baahan ee Soomaaliya ka jirtay aan taasna aan sameeyay ol aad u weyn dalka Ireland aan markaas ku noolaa iyo baarlamaanka ee Yurub iyo midiyaha ee meel walba ay ahaato isla markaasna aan ku dhiirigeliyay dawladda Ireland in ay Soomaaliya dib u fiiriyaan ee dhibaatooyinka jirto
isla markaasna wasiirka arrimaha dibadda 2012-ka asigoo ani markaas baasboor ma haysanin waxa ahaa qof oo qaxooti ah iyadoo taas tahayna ma isoo wadi karin balse asigii oo muqdisho kasoo degtay 8 saacadood oo ugu deeqay lacag ilaa 3 milyan hay'adda oo UNHCR-ta qaxootiga qaabishan isla markaasna aan sameeyay olo oo wadanka gudahiisa ah amba Soomaalida ha ahaato amba dadka kale ajnabiga aan lacag badan ka aruuriyay lacagtaasna aan ugu deeqay UNICEF oo UNICEF Island oo taasna iyadana ay qayb ka ahayd Soomaaliya in lagu taageero dabcan sidaan xusuusto waxaad ka qayb gashay shirkii madaxweynuhu wixii taa tagay ee midowga Yurub ee Brussels halkaasii maxaad u tagtay maxaad ka sheegtay markii koo Soomaaliya loo aqoonsaday in ay wadan oo nabad ah dowlad rasmi ah ku gudubtay dowladda Ireland ah waxay haysay 6 bilood ee wareegtada ah ee Yurub midowga Yurub ha wasiirka markaas oo asiga ka ahaa shir gudoonka wasiir aad aan u nahay dad wada shaqeyn ka dhaxeeyay ee asxaab dheeraad ah oo isoo wacay wuxuu yiraahday ee ma waxaan rabaa inaan arin ku sheego gurigiisa ugu tagay markaas wuxuu ugu yiraahday waxaan rabaa inaan ku sheego maanta in Soomaaliya ay ka baxday ku meel gaar oo ay tahay dowlad rasmi ah oo waliba ay Yurub aqoonsatay in Soomaaliya ay garab siiso waxaana dhici doono shirkaas waqtigaas iyo waqtigaas maxaad rabtaa in aad sameeyso aniga ku faraxsan waxaan iraahday waxaan rabaa in aan ka qayb galo markii oo ii ogolaaday oo arimahi isku dabridayna waxa codsaday in aan madaxweynaha la kulmo isla markaasna aan ka qaado interview ku saabsan arimaha weynka iyo gudniinka firaacniga waxaan soo laaban doonaa sharaxaad dheer iyo waxyaabo badan caawo waqti badan ayaan isku haysanaa waxaan jecel lahaa waxaa jirta xalay tobarkii albanati lagu siinayay inaan arkayna haweenay ajnabiya oo Irish oo dharka Soomaaliga xiran bal sharaxaad koona ka siiyay haweenaydaas waa haweenaydii ii sharaxday bilada runtii markii ay ahiram waxaa xasuusta markii ay soo wacday ay tiraahday ifraax waxaan ku sharaxay bilada binaadnimada waxaa dhahay okay waa ku mahadsantahay laakiin markaas waqtigaas xaadirka ah ma ahayn qof oo hami ku jiro balse hami waxa uu galay markii madaxweynaha 8 Maarso 2015 maalintii oo haweenka adduunka oo madaxweynaha wuxuu ka hadlayay haweenka oo horumarka sameeyay oo guusha soo gaaray aadan ugu farxay inaan ka mid noqdo 4 haween oo madaxweynaha qodobadiis ku xusay taasna ay ii sameysay hami igelisay dhiirigelin ah in aan ka soo qayb galo haweenadaasi gacan weyn ka geysatay arrintaada iyo dhiirigelintaada ha haddana taas laga tago iyada ma jira dad kale oo Soomaaliya ama ajnabiya oo gacan ku lahaa inay ku dhiirigeliyaan oo aad ku gaari kartid horta waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho waxa jooga oo kaliya 2 maalmood waqtigii madaxweynaha oo markaas qodobadiisa ugu xusay ilaa maalinta aan soo baxayna reer Soomaaliya olo weyn iyo dhiirigelin iyo xiisayn taageero in aan ka soo qayb galayo biladan binaadnimada ee lagu qabanayo London runtii waxa aad ugu farxay talaadada la soo dhaafay waxa la ii sameeyay xaflad dhiirigelin ah oo ay ii sameysay ururka dhalinyarada gobolka Banaadir isla waqtigaasna ay aan codsanay in gudoomiyaha baarlamaanka oo xafladda nagala soo qayb galay balse ay suurtagal noqon weysay oo video muuqaal ah oo hambalyeen ah ee dhiirigelin oo isla markaas soo diray habeenkii qodobadaha waxa ka mid ah meesha joogay xafladda wasiirka xigeenka wasaaradda haweenka oo ah wasiirkeega wasiirka xigeenka warfaafinta oo asigana ah wasiirkay kale maadaama warfaafinta aan deganahay waxa joogay xeer ilaaliyaha qaranka isla markaasna dad badan oo madax ay joogeen marka gudoomiyaha asigana oo nagala qaatay nagala qayb qaatay iyo video hambalyeen iyo dhiirigelin oo isla markaasna yiri ifraax axmed hadii aad guuleysatay iyo hadii aadan guuleysaninba waxaad tahay qof oo shaqo badan hayo waxaan ku rajaynayaa aan kugu dhiirigelinayaa inaad shaqadaada hore u sii wadid taasna farxad i gelisay hagaag ifraax isku soo laaban doonaa dhammaan dadweynaha waxaan u sheegaynaa in qadka taleefanka uu furan yahay cid alaale cidii doonaysa in barnaamij kale ka qayb qaadato ama su'aal weydiiso ifraax balse aan dib u malicsano jawigii quruxda badnaa ee xalay xafladdii ifraax lagu siiyay awl marinta
بلاد شرفتنا يعاوة كوغولي ستي إفراح أحمد أيا وحا أي سوجي تميسي مدى آدو دير إفراح واه قبر آدو داير إسلامر كان كتمد ودن كصوماليا أيا مانتا وحا مقالة تن لندن لو قدون سييش بلاد شرف وأي وغولي ستي هوين هالكاسي كسوقيب غلي مناسبة دن واحد مد لوغو تلا غلي هوين كأفريكا سيدادار كيسان Women for Africa أو لغو قبتي مقالة تن لندن And the winner is Ifra. Good evening. Really, I don't know how to thank on this, but I really appreciate it to be nominated Humanitarian of the Year. This means a lot to me. A lot to other women who have been supporting for my campaign and the cause. All my government has been behind my support on my campaign on female genital mutilation and also women's rights. I decided to go back to Somalia August last year to support women's issue. But this means a lot to me and also the women in Somalia and generally in Africa on campaign against practice female genital mutilation. وطاي وحد أركيسان إفراح أحمد أو نلت هاجن سلامر كان عاو كوجولي ستي بلاد شرفتي أي وقصو تكتي ودنكي أي مركز كتي من الصومالية إفراح مركورة كوسو دو وتلفزيون كغنى كصومالية وأنا كوها مبليينينا سيدا وركتا فرحة هذا مانتا سيدا كلاتا runtii aan ma israhayn in wad ku guuleysanayso maxay yahay xaaladda leh waxaan sameeyay in baaris oo ku saabsan labada haween ay la taageen mid ka mid ah waxa arkay in qof aad wax badan uu sameeyayso ay ahayd runtii rajadeeda ma ahayn in aan guuleysanay markaa runtii aad ayaa ugu faraxsanahay waana madqana guul u soo haytay haween Soomaaliyeed iyo wadankiiba mid kalena waxaan xasuustaa kelmad oo marko jawaari raisul baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka oo soo duubay videoga oo yiraahday ifraax hadii aad guuleysatay iyo hadii aadan guuleysanin hoosha aad wada meeshaada ka sii wad maasha allah hadii aad noo fasirto biladan aad maanta ku guuleysatay maxay tahay waxa ku guuleystay bilada bini'aadanimada ee haweenka afrika maanta maadaama aad guuleysatay maxaad maaragtay madaxdii sharafta lahayd ee markaasii ku sameysay xafladda aad uga mahadcelinaysaa isla markaana u gudbinaysaa waxa ugu horta markii ugu horeysa waxa uga mahadcelinayaa sida qiimaha iyo qadarinta badan ee u qadariyeen arimaha haweenka aan u ololeynayo taasoo ah binaadnimada run ahaantii kufsiga iyo female genital mutilation gudniinka fircooniga markii la fiiriyo caalamka waxa la yiraahdaa arimahan gudniinka amba kufsiga wadamada dagaalada ka socda lagama hadlo dowladana ma aqoonsan inuu qof u dhaqdhaqaaqo marka waxa aad ugu faraxsanahay in dowladda Soomaaliya ay garab isiisay inay ugu taageertay inaan biladan bini'aadnimo u taaganahay iyo shaqada aan hay inay aaminsan yihiin taasna aan runtii aad ugu dhiirgelinayo aniga oo kaliya ma ahan bad laakiin haweeno badan ay jiro oo arrimahan ka shaqeeyay iigana inay ku soo biiraan dadka u walaaleenay dowladan ay saaxiib la noqdaan si ay u gaaraan guushooda waxaan ku faraxsanahay in aan ka tirsanahay shaqaalaha dowladda aniga oo ku hadlay magaca wasaaradda kormad ku laabato wadanka waxa ku noqday marso 2013ka waxaan joogay oo kaliya 20 maalmood isla markaas waxaan la kulmay hay'adaha ka shaqeeya Soomaaliya iyo wasiirada 96 ilaa 2013ka farqi ayaa u dhaxeeya markii aad tagtay 96 iyo 2013ka farqi ayaa u dhaxeeya markii aad halkan dib ugu laabatay rayn uu ka aaminsanayd saad filis wadalku ma noqday isbeddel aragtay ma mid lagu farxo waa mid laga buuqo sidoo ahaa horta markuu ugu horeeyso marka TV ga fiirsato amba mutqana website yada iyo wax saarid cabsi badan ku galay oo xitaa dareemo ma ku galay aad ku aaday Soomaaliya anigana cabsida wax badan waan qabay
دور مرة قوان سدي إن أنا بحين هدنا أن إسكو ديرجلي ودن كي جوا إن هتجنا وربا أن ديرجلي أنت أسين وحتها إن أنا هذا أن مركي البرك أنكسو دكتي وح أركي ضد بدن البرك جوا وح بدن هذا أخيرا ذي محي لي أن وح بدن سومالي ماركين إسلام مركزنا ضد بدن مسؤولين البرك أنكسو دوين مركي أن فكر مركي لفيري ميديها إيو أن markii wadanka la joogo in laba arin oo kala duwan ay tahay in qofka binaadankana waxa wanaagsan inuu qof walba indhiisa oo ku arko wax walba maxay leey wax kala arkeysa laba arin oo kala duwan marka in markii ugu horeysay runtii waxa ahayd experience aad weyn even ma bibixin laakiin meela qaar waa tagay in waqtigeyga waxaan ku dhameystay 13 ama 14 maalmood aan joogay in meela qaxootiga أو المايرير عن كل شيء كسنة. نونكرتي. قف كستمركو شقة أما قرشة مشروع باللابي هول أيه كده لسه. هل شيء كده هوش ممكن أرلك باللابي سنة كبلة وده كنديك في عليك. سببتك وينيت أو كده لسه محيه. إن إيرلن وودن كله أم بدل كله. إن أنا جنة الصومالي دبعت أجرت أو كده. أدونك قحطي أكو ذا نقنة. marka waxaan kamid ahay dadkaas oo adduunka dhinacooda ka gala ee qaxooti naqda in dalka Ireland dabcan qaxootiyan ku aha in waxa jira sharci adduunka wada degsan amba Ireland ah taas oo ah in qof walba oo ajnabi markaas wadan soo galo in la baaro oo lagu sameeyo in baaritaan guud in markii waqtiga baaritaanka waxa lagu dhahay waxa sameeyneysa wax la yiraahdo smear test in af Soomaali ma qana silo macne لكن إسلا مركز إن وأقول هذا محيلة ما بوجين وحيتاي أنا مركز أقول هذا إن سؤال شو جهري سؤالي ودي وحيت سدود دعوة عنكو جارة أنا جانو حق قف هر اللي سوق ذي إن مركز وحاسكو ده إن أنا وفسر لو قدنا مركز معقول إن قف رجنا وحويها هاي إن ترانسليتر عم بترجمان مركز هذا درت إذا أنا جي وح قحطي أنا هوتيل اللي دجناي سدود يتبان هوانا أو ككلي يمد إن أفريقيا والدمضة أو جندين كفرعوني كسرة، إن مركز هوتيل كون أخذي سؤال أنا ويدي قبلها قبل كمدة إن أيجنا أي سومرين باريتان كأن سومر إن أي كدونين قبل قبلها كمدة أو دلت جيني أو حي شكتي إذا إن لسوق جذي أو إن نجح واحد هذا مش بديها وحلو جذي نجح أو سفيسن مركز إيش أو أفلة عليه وجرد هذا أو ليجو جذي marka waxa dhacda uu kun iyo wax la qaqsay oo dhaqan ay u leeyhiina la mariyo marka in kanahayda adaw wana hay maxayle sida aniga la isoo gudub ka doonid sida iyada ii sheegaysay taas ayaa ku dhalashay taas darteeda waxaan dhahay aan wada istaagno maadaama wadan islaamiyad aan joogno codkeena aan soo saarno gabdhihii way cabsadeen marka anigana sidii waxa ku bilaabay inaan raadiyo in arimaha oo gudniinka oo in dibaatada uu leeyahay waxaas aan saas darteedana waxa ay suurta gashay waqti dheer Ireland 2001 ah waxa la geeyay sharciga oo gudniinka fircooniga baarlamaanka dawladda Ireland waxba kama qabanin meel iska dhigeen 2006 marka ololaha bilaabay aad waxaan saaxiib ula noqday dawladda Labour Party markaas adkeed iga saaxiib la noqday waxa jira dad Soomaaliya ku taageeray arrintan een horta markuu ugu horeeyay Soomaalida aad waxay ugu soo horjeedeen in aan ka hadlo dhaqanka ayagoo markaas oo dareemi karaan wadada aan ku socdo iyo sida aan wax u wado balse markay ogaadeen in aniga aan ka hadlay dhaqan oo kaliya oo dhaqankana aan leeyahay waxaan caado xun waay waana wax laga tagi karo een wax diinta islaamka ku xiran ma aha een waa wax laga maarmo een haddana waxaan ka hadlay gudniinka fircooniga aan taas darteedana dadkii ay aamineen shaqada aan sameynayo TV-ga oo Ireland mar walba soo fariisan jiray anigoo ka hadlay arimahaas joornaalada meel walba ku qornayn jiray markii dambo een Soomaalida aad ay taageertay een in aan u istaago oo loo leeyo laakiin markii sharciiga gudniinka la soo saaray 2012 haween badan iyo odayaal ay la dagaalay oo yiraahday een dhaqankeena soo horjeeda qof waxa tahay oo hadda xitaa islaamka ma aha iska dhaafka Soomaalida waa iska caado dadku sameysteen aad baa ma santahay ifraax ku soo laaban doonaa qadka taleefannada ayaan imi kana dib ugu laabanayna oo aan eegayna caawa waxa barnaamijka martinagu ah ifraax macalin axmed
waa gabar Soomaaliyeed ku guuleysatay bilada haweenka qaarada Afrika gaar ahaan qaybta humanitarianka ama arrimaha bini'aadnimada waa gabadha ugu horeysa oo Soomaaliya oo lamaanta noocaas ee Afrika arrimaha bini'aadnimada heesha hello walaal qadka telefoonka magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysid waa maasantahay dhowr waa Cabdullaahi oo jooga Gurceel Galgaduud Soomaaliya aya Cabdullaahi ku soo dhawaa barnaamijka hambalyeen iyo ra'yi waxa aad hayso waanu hambalyeenayaa horta marka hore gabadha Ifraax waxaan leeyahay goodlucky ruuxantii dadaal badan ee muujiyay waa gabar Soomaaliyeed waxaan leenahay dadaalka awooday Soomaaliya oo dhan horseed u tahay waxaana gabdhaha Soomaaliyeed ay u tahay tan dhiirigelin raati waa ku farxay markii ugu horeeyay oo arko xilli uu wareysanayay Maxamed Bulk maada studio TV qaranka Soomaaliyeed Muqdisho hamigeeda waan ku faraxsanaa waan la socday taas marka soo tag xalay markay ku guuleysteen raati aad aan u farxay markaan maqlay warbixinteeda waxaan leeyahay hambalyo gabdhaha Soomaaliyeed Soomaaliya caawa guula u soo yeedhay gabdhaha Soomaaliyeedna waxay u mudan yihiin inay adiga ku daydaan dadaal badan sameysay ruuxantii yaak ku adkayso dadaalkaas siina laba jibaarayaan leeyahay dhowr oo maasanta aad baa maasantahay Cabdullaahi iyo kaasi ahaa waad maqlaysa maleyahay dhiirigelinta iyo hambalyada qaar ay kula gudaagay dabcan taasi waxay ku tahay dhiirigelin weyn qadka telefoonada wali ku jirnaa ilaa qadka xiga walaal magacaaga iyo halkaad kala soo hadlaysid Hello. Hello, السلام عليكم. وعليكم السلام والله المقعه هلكيس جوقتها. والله امنا احنا صرنا ديال لي داوان كسول فيلان وحنو هبلينيا غبدان هوريته او هي اوبح ايا نو هبلينيا وحن لا هي هبلين مرتوبه كله ان شاء الله. افراح. هي. ها واو هبلينيا غبدان هوريته او انا سو غلط دلك فيلان ما كسو هضيا. habar oo waxa ifraax waay garanaysaa waan maleenaya habariyad marka masuuq baan ku leeyahay insha Allah aad baa maasantahay adiguna hambalyadaada aad waqtiga qaadiga dhurti qadka telefoonka wali qadka telefoonka ku jirna waxaan dhamaan wadacelinaynaa daawadayaasha telefishinkayaga qaranka ee qadko ee waqtigooda qaaliga ino horay imika qadka xiga halaw walaal magaca iyo halka nagala soo hadlaysid hello waan ku soo laaban doonaa qadka telefoonka aya jawaahir ha aya jawaahir bar qab ku soo dhawow qadka telefoonka ee studio television ka qaranka ee London sida tahay aan go jawaahir waa ku dhawaay waa ku dhawaahay sida ii maqashaan jawaar barqab gudoomiyaha ururka haweenka qaranka telefishinka kugu soo dhaweynaya gobolka Banaadir telefishinka kugu soo dhaweynaya waan ku maqlaan si wanaagsan hore u gal safi aniga si dharamiya waa idin maqlaa waa idin salaamaya marka hore waxaan leeyahay alaykum assalaam waxaan rabaa inaan marka hore aan salaamo dhammaan jawaar telefishinka iska dheeray oo ku baqleyna telefishinka iska dheeray telefishinka iimashidna laakiin waalidiin jira codka way iga xiran yahay waxaan leeyahay hambalyo waa maasantahay taasi waxay ahayd gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee gobolka Banaadir jawaar barqab oo ka mid ah idan dadka dumarka ay ka tagay dibadda ee ku laabtay Soomaaliya runtii wax badan ka qabtay jawaar waxaan ku xusuustaa ololihii nadaafadda Muqdisho xilligan joogay 2011kii iyo ololihii xilliga abaarta gacantii iyo kaalintii ka geysatay sida aragtaa in ay jawaar ku soo wacdo qadka telefoonka kuna maadacayso kuleed jawaar dabcan wad garanaysaa ama si fiican maasha Allah aad ugu faraxsanahay jawaar waxay ka mid tahay dadka ugu horeeyay markaan magaalada Muqdisho ka tagay elborka iga soo doonayso aad ugu faraxsanahay waa maasantahay jawaar qadka xiga hala walaal magaca iyo halka daga soo wacaysid halo assalaamu calaykum waalaykum assalaam walaalow waxaan u hambalyeynayaa muxubaliila London baan ka soo hadlayaa waxaan u hambalyeynayaa gabadha Ifraax mar aniga waan la socday barnaamijkeeda dhan waxaan kala socdayna Soomaaliyo
حالي ما استقال كبش إني جلي سنوان وجاي حفلة دريني كقول سنة سنوان وجاي سبحان الله ماشى كسي ود قبر ولا شيء أنا تهاي هرتا بخير قداش على بخير إن شاء الله وحكاها الله باي مجر وضد ومد إله إله درتي سوقها جو وقد داشت إله بكاسي إن شاء الله دي لا إرادو خير بدرا دي شيء دي رجي إن شاء الله ولا آدي يا دوما سنتهاي نقدك تلفون دوم كسر لون دونا بالإفراح عن دي بقول لابتو سؤاله ولي إنه هرين إفراح بركي آت أول مرة تقول لي ستي حاليا هيد لا ما أنت ما حد هالشيء دتكو س وحليد أدي أنا هيد دولة دي سومالي دتك عادي قدي أنا أصحاب دي أنا هيد وحليد رجلنا ما يدش ها وحلي رنتي وحقاد إفرحت قلي إن مدحوينا جمهوري فدرالك الصومالي حسن شيخ محمود وقد كتليفون كيقوهم بلي رنتي إن تصبحي موجينيسا إن ودن كان أو هرمر يقولش القول الصومالي يقول الصومالي إيه إفرح كلي لهين أو إفرح كلي أهين أي وليفة تن أوتهاي هرك إن دولدي ومدحوينا هوين هاي أي جعشها إن أرمها بالشذا لغا هادلو اي ويلو ارما هاوينك تاسن انيغا اي ديرجيلين وين اي تاهي ان ان نوقدا هاوينك عودكا ان تاس ادا او فرحاي مانتا سيدو كالي وحا تليفن قدكا ان كلا هادلي وزيركا وزهر دا هاوينك اي هرماني تحقوق دا هادنها ان زهر علي سمتر ايو ان وزيركو حيجينكا او ايدان مانتا رونتي يوترا دا هو اي مركان تي فيغا كاركي إن تقول لي ستة آد أنا وقفر حي أو إذا لما ركز إن ما ننتي أو حفلة اللي يسمينها دعاء كلي كقط بس إن سدوك لوزيرك ورفافينتا وزيرك حجينك أيضا قد كي يجوهم بلين أجاسميالك للدون وزارة ذها أم مدحتوي إن دجموين كسدوك له أيضا قد كتليفون كي يجوهم بلين إن يعني اللوبين شعبك بالشدة كل دون مال والبقية جوجان قدك إن فيسبوك تويترك سدوك لإن هيادي يو إنك أنصم سومالي أيجن قدك تويترك هم بليه يوصل درن مركا إن رنتي آد أيام غفر حي إن ديرجلينت مدحينها الشعب آد يوم أصلت هاي إن إبي كنا وحندي بقول لو أنا قدك تلفن كاد مودينو آد وبيحوت بدن يا رجيني إن يو هم بليه نفرح ومجع سومالي قول سويدي ان هلو ولا المقعي يالك انت قصو عيسد ان ولا المقعي وحا ليرا ذا مقصود حاج إبراهيم اي مقصود حلقين اقلا سؤال ليسا ان ولا الوحان اد دوني اينا نوهم بليايو ان قبل اد كقالي انو قواه افراح مع لن احمد تلفشك عد كيسا بسكا قابل كرتا اضو ماسن مقصود هاي ولا الايقا قابل تلفشك ولا إن رنتي وحنا هذا غفر حسن هاي إن جوشة أسره ذي إن هواينك الصوماليات رنتي وقبر ضد أير رنتي وحندي لا همبلي أي عندي لها إفراح إن رنتي وقبر كده يشم مدن وحندي لها هني الجبن إن الدلال كأجمع شكسي وط إن هذا يعني غفر حي رنتي ولسعري مركي أي جو مجلد مقدس رنتي وعندي أول يي إن حدنا وعدا ونيا من هذا يعني وما هذا علنا يا سيدا ونا لكن محارة ذاي وسه هواينك الصومالية تقولش إن تابن كرين أنت وحام سلا يا عودت كده وذا إلى كنت هيسن دونان إفرح مع الأحمد حنبري أيام كلها هاي هوش هذا ماشي كسي وط أنت وحام مرينا واحد بدن أولو بهاي هاي إن أي معركتي أي وكان هذا الشيء مركا أنا مدور أدب كأجمع علنيا تلفزيون كان كهذا يا نسرانية إن إفراح همبليو همبليا يا كلها هاي إن رجالي عثمان يا كل رجالي إفراح مع أحمد أدب ما صنعت هاي تسوح يا هاي مقصود أو نقص وعيسى مقالة مقدشو دمام بدوينها شرفت لي وقت كده قال جنوهر ود ما سنتين قد كتلفزيون كجرنا أساتة إمك وحقت كتلفزيون ككجرا وزير حكومة وزارة ورفافين تدولة فدرال كصوماليا عبد الله علاد روبلي وزير مركو رواق السلام عبد الله السلام عليكم ورحمه وزير كوسو دوو استوديو تلفزيون قرنكا مغادا لندن وحالكن عاو الى فديسا افراح معلن احمد و ما صوتك هذا صوتك ريكو على واكو سلام على انطوا
أي وزير أنا كان قادم سلانتا وأنا أقول لك أن وزير أنا أقول لك أن عبد الله علاد روبلي ووقتي سنوصل هوري برنامج كنا نقلق قبل قليل سيدو باركتا وزير كان بليديس ما شاء الله أن هذا وفرح سنة هاي أن تاسنا وحيد تسنة سا هوين كصوماليد إني عدكو ذا سميستان أي واركايان إن دولة دمانت أي تايجنت هاي أن أنا جهر كان وحنكو قاري إن أنا هوين كو قيلي وقولو قليل أن دولتي أن صاحب كديكتوني رادو ويحي قلدن ويقلدين ويحي سحن ويسحنين مركتان أنيق أوكلية أن همبلي ميسينيس ويحي كلو همبلي سينيس هوينك جعل إني وحقبتان رابني إني وحقبتان إني ديري قليسو إني استاقان وحقبتان وانوك فرح سناي أهد بوما سنتهاي قد كتلفة كان دي بقول الله وانينا هلاو قد كحيقا ولا المقع عقا يهلك تنقلسو هالليسيت هلاو السلام عليكم. وعليكم السلام. ولا المقع عاد هل كان قلي سؤال ليست؟ عبد السلام بري ولا راح كسؤال جرمك. عبد السلام كوسو دو برنامج كان. وما تنتهى محمد. وحن أوحن بلينا يا جوداس أو كلفة بدنا وحن بلينا يا سو ماليات. ما همر كوجور يسين أنا رجنا وحن كده هذا قف وحيابا هم هذا أيضا كوجور استكدور أيه لكن. hambaliyada labaad oo hambaliyeenna waxa weeyadu way markii uu horeeyay ku guuleysatay marka saddexaadna waxaan leeyahay een ma sha Allah tabaarakallah wad ma santahay abdullahi ayu kaasi ahaa oo naga soo wacay dalka jarmalka qadka telefoonka ayuu ku jiray abdullahi oo kuma santahay waqtigaaga qaaliga gudahan way maasan yihiin dhamaan dhageystayaasha daawadayaasha telefoonka ku jira imikana qadka xiga hala walaal magacaaga iyo halka dagala soo hadlaysid ولا بقعي وسميرة معلن وحن سلامة هي كو أذى إيه إفراح ولا شيء كل فندى. وكان غن سميرة. مارك إفراح قد ما هو هبليانة هي جوش وين دل كده يدك كده يسوي هو يسي مارك وحن لا ولا شيء جوش هذا هو أول شيء صعب إلى هنا هكلاه جرب قلا بالله هن بالله كبرنا وكورتين هي إن شاء الله. قد ما هو مصدق سميرة معلن هي تاسي عيد دمان وهم يعلن إن دتك قد كتلفون ككوجرا يكو يسوي قلبة وقت كده نهورة تلفون كوصل لون دونا. إفرح عندي بقول لابتو، إفرح مركز أركتو سيد الصومالي ذو أي أرنتن وفرح سين محد ليه ميزة؟ تسوحي إيت هاي إن ودنك شعبك وحليه صومالي وقت بدن دجالي علاتي رفشك سوجري إسلام مركز وحليه هاي صومالي وودن إسلامي كه وودن ديني كه وودن دقن أذك ما كهدلان من وفرنو إن كهدلان أريمها بالشذا. qasatan gudninka farcooniga am baarimaha weenka tacdiid loo geysto laakiin tan waxay hordhac u tahay in dadkii shacabka ay jecel yihiin arintan in laga hadlo lana soo bandhigo marka waabaasatay albarintan arimaha bini'aadamnimada ee afrika wada heshay inta noo dhig maxaad kale oo hamiga ugu had rajaynaysa haddartan waxa rajaynaya horta in waxa rabaa inaan ka hadlo in madama wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha aan la shaqeeyo amba la taliye ka ahay wasaaraddu waxay sameeyneysaa sharciyo badan sharciga hadda u soo horeeyo wuxuu yahay sexual offense bill-ka kortega oo jin xadgudubka aha kaasna oo la keenay doona baarlamaanka 20-ka June haddii Ilaahay raado waxa jira sidoo kale gudniinka fircooniga oo asigana loo sameeyay sharci لك شرعياً ها وواجاك سدوك على شرعياً دين الإسلام كوا أما الصومالي وهذا سدوه رماه هن مركل جه الله شرعياً ما بنانا إنك استو سمولي جرين دولة الصومالية إسم شرعياً أريد أبرق قال مكريح إسم هذا مرة بتنا إن تحس أنا جه هذا وح كلها هاي وح جعل هاي إن أن متقنا أول الله مش أسكسي وذا أنا جو وزارة كشقينا أنا جو وزارة كترسن أنا جو هيك سنة الدولة إن
dhinacooda anigoo hiigsanaya shacabki aan kulay gacmo wada jira gacal wadaagaan hore loo yiri marka wada shaqaynta inay wanaagsan tahay dowladda shaqayntedana inay wasaaraddina dan u tahay shacabkana dan u tahay shacabkina ayagana ay wada shaqaynta dowladda ay abuureysa kalsooni badan marka wax rajaynayaa in aan sii wado hadduu ilaah yiraahdo aada baan sadex waxaan kugu soo laaban doonaa dib aan ugu laabto qadka taleefanada helo walaal magacaaga iyo halkaad kala soo hadlaysid halo magacaygu waa sahra saara halkan kala soo hadlaysaa walaal london saara ku soo dhawow barnaamijka oo caawa marta nagu tahay ifraax macalin axmed oo ah gabar soomaaliyeed ku guuleysatay bilada arrimaha bini aadamnimada haweenka ee qaaradda afrika waa idin salaamayaa marka hore adiga iyo ifraaxba waa ka qadna salaanta waxaan baliyaynayaa guusha ay gaartay oy ku gaartay dadaal ay u samaynaysa gabdhaha soomaaliyeed waxaan leeyahay halkaaga ka wad insha allah ilaahayna ha kugu guuleeyo oo ha kugu garab galo oona noqo qof daacada oo daacadnimo ugu shaqaysa gabdhaha soomaaliya aad baa umahadsan tahay sahra ayay taasi ahayd oo london inaga soo wacaysay iminkana qadka taleefonka ee magaalada muqdisho aan dib ugu laabano sida hadda lagu wargeliyey waxaa qadka taleefonka ku jira agaasimaha horumarinta ee wasaaradda warfaafinta ee soomaaliya cabdinaasir agaasime waan ku salaamayaa marka hore kuna soo dhawow barnaamijkayga mahadsanad wuriya dhowre adiga iyo ayaan ifraax macalin axmed ifraax waan kugu hambalyaynayaa sida madaxdii qaranka madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka wasiirada ay kugu hambalyeeyeen waxaa farxad weyn aad guusha usoo qaybtay ummadda soomaaliyeed oo ku dayasho mudan in tartan intaada eeg aada ku guuleysato oo codkii iyo magacii soomaaliya aad soo saartay stajka caalamka taasoo soomaaliya muddo dhan hay-ad waddan la yidhaahdo waa dal burburay oo aan laga filayn heerkan in soo gaaro aada umuujiso ummadda soomaaliya inay jiraan dad soo gaarsiin kara marka heerka maanta la joogo tan oo ka tarjumaysa dadaalkii aad ku geysatay soomaaliya fidadyadii qaldanaa ee laga qori jiray dalka adigoo dhinaca kale u olaynayay intaan maxaa waxka aan kuga ekayay kor soo qaadidda xuquuqda haweenka marka waan kugu hambalyaynaynaa waxaan kuleenahay dadaalkaaga intaa ka sii wad dilada kaleo kuwan kasii waaweynbaa insha allah ku guuleyso doontaa hambalyo aad baa umahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa agaasimaha wasaaradda warfaafinta qaybta horumarinta u qaabilsan cabdinaasir oo isagoo jooga magaalada muqdisho telefoonka qadka ku jiray una hambalyeynayay ifraax iminkana dalka switzerland aan aadno waxaa qadka telefoonka ku jira mustafa goobdoon oo u oleeya arrimaha bulshada sidoo kalena ka mid a mas-uuliyiinta ururka swiss kalmo oo gacan weyn ka geysta horumarinta arrimaha bani aadamnimada soomaaliya mustaf kusoo dhawow telefishinka qaranka studiisa london aad baa umaadsan tahay dhowre aad baan kuu salaamayaa dhammaan shaqaalaha telefisionka qaranka waa salaamaya hawsha ummadda soomaaliya u hayaan waxaan ku leeyahay hambalya gaar ahaan adiga maadaama aad tahay suxuub fiicana ood ku soo birtay telefisionka qaranka waxaan ka qaadnay ifraax macalin axmed ayaa nala fadhiisa oo halkan barnaamijka oo xalay ku guuleysatay abaalmarinta women for africa ama abaalmarinta arrimaha bani aadamnimada ee qaaradda africa maxaad ra-yi iyo hambalya noo haysaa ifraax aad baan ugu hambalyaynaynaa idaacadaha iyo telefisionada aan kala soconay barnaamijkeeda ilaa iyo dalka airline ay joogtay iyo dhiifoonaanteeda iyo waxqabadkeeda waxaan leenahay hor u soco guusha a gaarteen ha ku noqoto guud gabdhaha soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada qurbaha ku nool u noqoto inay dalkooda dib ugu soo noqdaan ay dalkooda wax taraan gaar ahaan dumarka soomaaliyeed hoyooyinka waxaan ku leenahay guushaada hore u wad dhaqankaaga diintaadana ku dheg marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay jiraan dhaleecooyin salaantii caawa aa salaantood kale ninkii haddii ku siinayo waxaa laga yaba marka qaarkood inay farxad ay ahayd marka daawayaasha ee dhegeystayaashana ka raali geli taas aad baana kugu hambalyaynaya farax aad baa umahadsan tahay mustaf goobdoon ayuu kaasi ahaa oo ka mid a soomaalida ku dhaqan switzerland isla markaana ka mid a ururka swiss calmo oo arrimaha bani aadamnimada ka shaqeeya daawadayaasha lagu soo biiray
سان ورغلينو هلكني وا استوديوها تلفزيونكا قرنكا مغادا لندن برنامج كو توس وانا برنامج كي فلانقينتا برنامج كعاو حمرت كو افراح معلن احمد وا غبر سومالييد او ليس ارما حقوق د بني ادمكا غران هوينكا افراح حالي وحو غوليساتاي بلاد خاليه وا بلاد ارما بني ادمدا هوينكا افريكا بلادن وحو كترتميه الا 3 قف او ككل سعودي ودمدا نيجيريا ودك كونغا ما دي اس سي iyo wadanka Soomaaliya ifraax mitanaysay guushina waxa hantisay ifraax qadka taleefanka dib ugu laabano hala walaal magacaaga iyo halka raga soo ciist assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh magacaygu waa Umar Cabdisalaan waxaan ka xariirayaa magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya gaar ahaan degmada Kaaraan dabcan marka horta ifraax aad iyo aad u salaamayaa walaashiga qaliya oo warar badan oo halka badan soo wada qabanay bulshada la joogayna intii qof aad u wanaagsan dabcan marka kale waxa rabaa inaa u hambalyeeyo si kale ilaa buu hambalyeeyo awaamada ay guuleysatay runtii magac Soomaaliya ay maanta kor u qaaday waxyaa weyn ay qabatay dabcan waxa loo baahan yahay in taas saacad ay fahmaan maxay ila magac maanta ay fiix soo jeedo waa magac waxa waa international ah oo wax weyn runtii mootari doono marka inaa waxa rabaa si fiican ugu hambalyeeyo oo dhaho ifraax meesha dhaatay inta markii ficna ku rajaynaya horno siwad waan si guulaysan doonta insha Allah sida active u tahay aadii meeranka insha Allah mustaqbalka waxa ku rajaynaya guulkan si weyn iyo horumar badan insha Allah aad baa maasantay Umar Cabdisalaan iyo kaasi ahaa oo naga soo wacyay magaalada Muqdisho qadka telefoonada waan soo laaban doonaa marka la aan ifraax dib ugu laabto ifraax markaa aragto dhamaan ba arrimaha bulshada Soomaaliya marka laga hadlayo dumarka adeega waxbarashada sinnanta waxbarashada marka laga hadlayo shaqada marka laga hadlayo wasaaradda wax ka shaqeysa waxa lagu dhaliilaa dawladda ama hay'adaha Soomaalida ka jira in badan dumarku aysan kaalin shaqada safka ka jirin arinta maxaa ka jira su'aal aad wanaagsan waaye oo mudan in la iswaydiyo bish saddexdeeda waxaa jiray maalintii oo warfaafinta adduunka aan wasiirka wasaaradda haweenka waxa ka hadlaysay munaasabad oo markaas wasiirka warfaafinta wasaaradda warfaafinta aan waday marka raga meesha u badnaay aan su'aal weydiiyay haweenka maxaa sababay in ay qayb ka ahayn shaqooyinka aan rag badan oo dood dheer galay waxay raadeen haweenka waxay qayb uga qaadanayeen in shan bilood shaqeynayaan waa arroos ay leeyihiin lacag ay sameysanayaan taas run ma aha runtu waxa loo baahan yahay haweenka in la dhiirigeliyo ayagana ay isku dhiirigeliyaan inay shaqada qaban karaan sida ogtahay Soomaaliya waxa iska jira dhibaatooyin qof walbana wuxuu ka cabsanayaa hadii uu dawladda galo dhibaatada hadhow ku dhici doonto waa aragtay gabdho yaryar waay noloshooda naftooda taasna ay sabab u noqon karto haddana mid kale wasaaradda haweenka wali waa dhiirigelinaa in haweenki ay shaqooyinka saraadsadaan in ay u fikiraan in ninka wuxuu qabanayaa ay qaban karaan aad baan maasantay ifraax kugu soo laaban doonaa dad badan oo ku hambalyeenaya ayaa qadka taleefanka ku jira qadka taleefanka waxa hadda ka go'ay gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Barqab imika ayaa qadka ku soo laabtay Jawaahir ku soo dhawow xarunta taleefishka qaranka studiisa London waa ku dhawaa Jawaahir barnaamijka waxa caawinaya joogta ifraax macallin axmed oo ku guuleysatay bilada haweenka ee Afrika arrimaha banaadnimada maxaad hambalyeey rayo noo haysa ifraax waxaan leeyahay marka hore waa islaamaya dhamaan dadka ku nool wadanka UK gaar ahaan magaalada London shaqaalaha iyo idaacadda maartay TV-ga qaranka ifraax waxaan leeyahay ifraax hambalyo runtii ifraax waxay ku mutaysay waa dadaal badan ay sameysay waxaan rabaa marka hore inaan gaalibin ka bixiyo codkayga oo ugu baay ifraax waa gabar aan dhihi karo inteeda iyo daada ay ku tagto Yurub iyo dadaalka ay sameysay iyo waqtiga gaaban ay maartay ay tahay qof lagu ammaani karo bilado badan isdaysha waxaan rabaa inaan gaalibin ka bixiyo salaantii ay salaantay maartay qofka markuu farxo wuxuu sameyn karaa ifraax waa gabar asturan oo badan aad iyo aad loo
دمان وحنجي كرا ودم هذا أفريقا نوين كون مجدي قاركود كجران وكبوا تنسان مارس حنوكا يجاجر يملا مارس قاركود ليه يسوي شيء أنا وعندي جري صاحب ليش أنا كل مرة كرا وانا جري رنتي وقبل جسية ذا وعم بقنيني وعم قوى معنا يا سنين كذي من قبل كذي جري صلاة وصوب كشقي في دولتي وعلى إسرع كذي البيشات واحد داري أول سومالية بدل كي نوينكا أنوار كذي إن قبل سومالي قصة اللي جران إن مدعوين كوان بليه أو قدمي برلمان كقاعد له أو وزير كهذا يقولين كوزير دور صافين في الكجرة كذا ما دعناه وحدي رجل ما يساعون كصوماليات وعندنا كاي كسالة كده شمدم وعليه يا إسراء عم بليه دولتنا إن هدي قبل على دي رجل يوزير كذا جوش نوع أصلا طبعا ما أنت وأجرنا وقتي أي قبل صومالي تبي الجنودين إن حقوق لدي وعقل لدي بتكون يجلكون القبطان لذلك غلب الله أن أبو عمان يليك الرابية جيلال حانتا بميك يدبني مضي ماركي ويوال بعا وفرحة كجيساني لأن ودي ويمقو حدك يقعي إن أنقذك كبعو رسويد إسراحي لأن مدور رسكي الجيدة وعليه بمان كنتمي خانر عن بني أدوان باسان تاهي تاسيوحا إهد قدومي أوروكا وينك جواهر برغب ويدو كسوغان مقالة مقدشقة كتليفنك وهم بليني سي إفراح أدب ما سنتها جواهر جوار وحكمة تهيدتك صملا يدب يقول الله بترنتي نسأل ده حسوا واحد ذلك خبتي أرمي بني أدنى ماذا قرر هل حلي قدرنا وأبارتو جرتي أنا حسوا استأسنا تكلم بدو كن إيكو يتبنك هذه أنا لنا فض هذه أنا هتكلم إذا تكيس وبركة عي هذا بقى قد كتليفون كا يوم لكو جرنا أدب يقول الله بنا تليفون كا هلا وقد كحجة ولا المقع على يهال كرجال سهل ليست وحنا كسو هذا يا المقالة المغتشو walaal waxaan ka soo xalxanahay suldaan kamaal salaad xasan waxaan ka soo hadlayaa magaalada muqdisho qof walba wuu soo hambaliyay ifraax waxaan u maleynayaa doorkii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa dhina maadaama aan nahay dhaqanka ummada Soomaaliyeed la gabadha walaashayaa ama aan adeerka u nahay aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa waxaan leenahay ifraax ifka joog aakhirana ilaahay ha ku liibaano magaca ummada Soomaaliyeed ee aad kor u qaaday waa sharaf iyo is u soo hoyatay ummada Soomaaliyeed gabadha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay xudayda gabadha aan adeerka u nahay anigoo ku hadlaya dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan waa ku hambalyeynaya adeer liibaan kor Allah ka yeelo saasa adeer ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad baan maasantahay suldaan kamaal iyo kaasi ah oo la soo hadlaya magaalada Muqdisho imikana waxaa qadka ku jira Soomaaliya la soo hadlaya maxamed duale ku soo dhawow barnaamijka maxamed duale halo assalamu alaykum wa alaykum assalam waxaan jeclaynaa waxaan baleeyo gabadha yar oo Soomaali gool u keentay maaha shakhsi ahaan nafteeda Soomaali dambe u keentay waxaan rajaynayaa inay hor u socoto oo Ilaahay garab galo aad baan waxaan we will come back inshallah. Thank you. Adba Maasantay Maxamed Duale ayuu kaasi ahaa oo qadka telefoonka Muqdisho ku jiray isagoo u hambalyeynayay ifraax. Qadka telefoonka wali ku jirnaa barnaamijku waa barnaamij gaar ah oo falanqeyntan ku soo qaadnay waxana barnaamijkan kaga hadlaynaa ifraax macallin Axmed oo xalay la carooday ama ba qaadatay ama la hoyatay ama la galbatay abaalmarinta arrimaha bini'aadamnimada ee haweenka qaaradda Afrika. iyo tartankaasi ku tartamayeen saddex haween ifraax oo calanka Soomaaliya hooneyd haween ka socota Nigeria iyo haween ka socota dalka Congo asa ahaatee waxa halkaas guushii hanatay oo qaadatay ifraax oo dhamaan ummada Soomaaliyeed uu qaaday in qadka telefoonka hello walaal magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysid hello hello assalamu alaykum wa alaykum assalam wa alaykum assalam hello waxaa maqla walaal magacaaga iyo halkaad joogtid magacayga waa Shalul Cabdulle waxaan joogaa magaalada London Shalul Cabdulle ku soo dhaw studio television ka magaalada London ku yaala waxaan la fadhiisay ifraax maxaad noo haysaa hambalyeen iyo rayi waxaan noo hambalyeenay gabadha Soomaaliyeed oo soo hoysay ummada Soomaaliyeed magac
iyo maxay ahayd oo soo soo halgantay nafteeda riis ugu gashay in maxay ahayd oo dumarka Soomaaliyeed oo dhan u soo hoysay dhiirigelin in waxaan kala fartiin u diray wiilkii koob soo hadlay oo yiri maxay ahayd oo in maxaad ma dhaqan baan u leenahay inaan ninka madawga oo inaad talaantid ma la joogin waqti la xisaabtamo farxad baa ka keenta qof kasta uu fahmi karaa markuu ama farxo ama naxo meel uu joogo iyo meel uu ku xisaabtamo markaas inaysan jirinin waxay u doodayso oo nafteeda ee u hurtay oo u doodaysa waxay tahay inaan dumarka la xoogin inaan xitaa loo xoog sheegan inuusan nin taaban inuu waxyaalaha ay u doodayso waa qof sharci ee ku socoto dabcan uu fahmi karaa waxyaalaha ay ku doodayso nafteeda ay ku biimayso inay waxyaalahaas ka mid yihiin ma u baahna inuu yiraahdo maxay ahaydo ma dhaqan baan u leenahay inaan nin xabadka saartid maba xisaabba maba ku jirinba waqtigaas ma la xisaabtami jirin qofku markay farxad ka keento ama naxdin ka keento waxyaala markaaseeto baa ka dhici karo marka ma u baahna waxaasoo kaleeto inay qof oo maaragtay tahay soomaalida magac iyo usoo hoysay manaasib usoo hoysay inay waxyaalahaas inay loo soo gudbiyo ma loo baahna fartiin ma ahan aad baa maasantahay cashiluul oo naga soo wacaysay london ayay taasi ahayd iminkana aamino oo joogta soomaaliya aamino ku soo dhawo barnaamijka halo aamino may maqashaa halo ku soo dhawo barnaamijka waa ku dhawahay magacayga waxaa la dhahaa aamin maxamed yuusuf haye aamina waa ku dhawahay walaal haye maxaad noo haysaa hambalyo iyo raayi caawa ku soo dhawo barnaamijkan aamin maxamed yuusuf waxaan kaala soo hadlayaa magaalada muqdisho haye aamina waxaan u hambalyeynayaa saaxiibadayda qaaliga ah walaashayda macaan ifraax axmed ifraax macalin axmed ayaan u hambalyeynayaa ifraaxad ku maqlaysaa ifraax hambalyo hambalyaa ku dhihayaa walaashay macaan ilaahay maxaa la haayiye uu kuu guuleysiyey haddana waxaan kaa rabnaa maxaa la dhahaayiye aada baa maadsan tahay aamina waqtiga ay qaaligan oo soo hurtay iyadoo ku sugan magaalada muqdisho waxaan u mahad celinaynaa dadka naga soo wacaya soomaaliya waan ognahay xilligan inay tahay xilli dambe oo dadku ay xilliga hurdada ay tahay soomaaliya aad bay u mahadsan yihiin dhammaanba dadka telefoonka soo galay iyo qofkii ugu dambeeyey ee qadka telefoonkan eegaynaa waa dalka filan ku soo dhawo barnaamijka magaca walaal hello hello ku soo dhawo barnaamijka walaal asalaamu calaykum waalaykum asalaam walaal waxaan kusoo hadlayaa finland axmed xuseen aag ahaa haye axmed axmed waa ku maqlaa maxaad noo haysaa ra'yi iyo hambalyeen ku soo dhawo barnaamijka ifraax ee halka fadhiisa aad baaga xumaaya qadka telefoonka ayaa xun guud ahaan dhegeystayaal barnaamijkaygii caawa intaas ayaan ku soo gabagabinayaa barnaamijka waxaa caawa marti ugu ahayd ifraax macalin axmed oo ah gabar soomaaliyeed oo xalay qaadatay abaalmarinta bilada abaalmarinta ee arrimaha bini aadanimada ee qaaradda afrika gaar ahaan haweenka ifraax ku maadsan tahay barnaamijkaasi ugu dambeynta ifraax yaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto guntii igunaanadkii barnaamijka waxaa aada u salaamayaa aabbehe walaalahe dhammaan kuwa fiirsanayo iyo kuwa fiirsanayneenba asxaabteyda dadkii aada ii taageeray waxaa aada ugu mahadcelinayaa maxamed ducale oo qadka soo galay gabadhii hadda ugu dambeysay saaxiibadeeda ah iyadana sidoo kale iyo dhammaan bulshada intii taageertay intii oo email ha noqoto amba facebook social media meel walba ha ahaato wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta jawaahir baarqab kulli aada ayaan ugu mahad celinayaa naasir oo asigana qadka soo gala sida ogtahay wasaaradda haweenka waa wasaaradda warfaafinta dadan isku meel ka wada shaqeyna ay yihiin ayaga dhan waa salaamaya iyo dhammaanba intii qadka usoo geli waayey iyadoo xitaana filayna inuu nagu soo biiro guddoomiyaha baarlamaanka hase ahaatee qadka iyo waqtiga ay saamixi waayey guud ahaanna barnaamijkii intaas ayaan caawa kusoo gabagabinayaa anigoo maxamed maxamuud dhoora barnaamijka halkan kasoo jeedinayay barnaamijka waxaa noo farsameynayay yuusuf garbay
دمانتي هذا سيدا إيو نبد قليو